guddida abaaraha ee gobolka Soolo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka ayaa deeq lacageed oo dhan $6,000 kala wareegay mas-uuliyiinta Amal Banki ee magaalada Laascanood. Deeqdaasi oo banka Amal ugu talagaleen gurmadka abaarta ka jirta gobolka Sool. Aadan Cabdi Cali oo ku hadlaya afka Amal Banki ee magaalada Laascanood ayaa deeqdaasi ku wareejiyay guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddida abaaraha ee gobolka. Waxaan ku wareejinaynaa lacagtii gurmadka abaaraha ee Amal Bank ugu talagalay gobolka Sool. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaan rabnaa in ku wareejinayo guddidiisi Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye naga guddoon guddoomiye qadarka lacagta oo dhan $6,000. Marka xaqiiq laga hadlo, lacag $6,000 way yartahay, laakiin marka loo eego bulshadeena iyo waxa weeye duruufaha jira iyo dadkeenu sida waxa weeye ay abaartu u saameysay, waxaan is leenahay waxay ka tahay kale inay qayb ka noqoto un wixii kale dadka lala gaari lahaa, haddii biyo dhaan noqoto iyo haddii waxa weeye ay noqoto gargaar iyo caawimo hadday noqoto. Waxaan jecel lahaa inaanu guddigii gurmadka abaaraha oo hormuud yahay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariim Xaaji Diiriye inaanu ku wareejino lacagtaas. Maayir ku-xigeenka degmada Laascanood oo ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Axmed Kowte ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay. Marka labaad, waan u mahadcelinaynaa Amal Banki oo nagu wareejinaya lacag $6,000 anagoo ah guddida abaaraha gobolka Sool oo guddoomiye noo yahay guddoomiyaha gobolka. Haddana aan ku sugannahay xaruntii gobolka Sool. Waa uga mahadcelinaynaa taakulada ay ugu talagaleen dadka walaalahooda ee reer Sool. Jasaakumullaahu khayran baan leenahay, ka badanna waan ka rajaynaynaa insha allahu inaad mar kale soo jawaabtaan. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa deeqdaasi kala wareegay banka Amal ee magaalada Laascanood ugana mahad celiyey. Waa idinka guddoonay, ballana waxaan ku qaadaynaa inaanu dadkii loogu talagalay ee u baahnaa, shacabkii u baahnaa inay gaadho lacagtaasi oo loogu bedelayo biyo. Haddii roobku da-ana aan ugu bedeli doono raashin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa qadarka lacagta ee aad ku caawinaysaan walaalihiina shacabka ku dhaqan gobolka Sool ee abaaruhu saameeyeen. Lacagtu ha yaraato ama ha badnaato, lacag meelaanay gufayni ma jirto, wax xun bay dabooleysaa. Lacagtuna waa badan tahay, anu waxaan qabaa inay lacag fiican tahay, waa $6,000, waa idinka guddoomaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa halkii aa ka soo saarteen inuu idinku bedelo xasanaad iyo ajar iyo balaayadana idinkaga bayno. Dhaqaale kaaka badan aa haysataana in Ilaahay idin soo geliyo. Mahad celinaynaa, waa idinka guddoomaynaa, waa ku faraxsanaa inaad la usoo damqateen dadkiinii iyo shacabkiina soo dedejiyo. Oo maantada Ilaahay waxaanu ka barnaa in Ilaahay madar khayr qaba inoo shubo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa guddidii heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay guddoomiyaha, oo aan la taariikhda sanadkan gashay in aanay u baahanin haba yaraatee wax hay-adihii caalamiga ahaa, inkastoo iminka ay soo bilaabeen, haddana iyagu intaa saddexdaa biloodba ay dowladdu iyo guddidu ay hawshaa gacanta ku hayeen oo ay meel kasta gaarsiiyeen oo dhaqaalihii ummadda loo hayay lagu gaadhsiiyey halkaa lagu soo gaadhsiiyey. Waan uga mahad celinayaa liibaan qaran warbaahinta qaranka Soomaaliland Laascanood.